magaalada Hargeysa waxaa markii ugu horreysay lagu sameeyey qalliin indhaha ah oo bukaanka loogu geliyey il qofka low lahaa. Qalliinkaas ayaa lagu sameeyey ilaa 7 qof, waana lagu guuleystay sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Wariyaha BBC da Hargeysa Sadiiq Maxamed Burmad ayaa tagay cusbitaalka oo warbixintan ka soo diray. Waxaan ku suganahay cusbitaalka indhabeerista loogu sameeyey 7 qof. Dhammaantoodba waxaa aad u liitay araggooda ka hor intii aanay fursadan helin. Waxaa laga saaray wiilka madow ee ishooda iyadoo loogu bedelay wiil la mid ah oo laga keenay waddanka Maraykanka oo ay lahaayeen dad dhintay oo Maraykan oo ku dardaarmay intaanay geeriyoon ka hor in indhahooda looga faa'iideeyo ciddii u baahan. Waxaa ka mid ahayd waxyaabaha qaar, waxyaabaha dhadhoobo oo kale ma arki jiray, laakiin waxyaabaha fog ma arki jiray. Ninka alxamdulilah way soo fiinaanaysaa, wax meel fog wax ka arkayna. Dadka fursadan ka faa'iideystay oo 7 ah ee hooyadan ayaa ka mid a oo halkan wiil loogu qalay, bal wiilkaaga xaaladiisii iga warra waxaa iska bedelay intii fursadan qalliinka uu helay? Maasha allah buu ku jiray, aad buu arkayaa. Waxaa jiray wiil hore oo aad qashay saan maqlay, oo dibadaha aad ku qashay? Lacagta ku kacday waxay noqotay uu ku kacay 35,000 oo dollar oonu dawadu ku jirin. Marka alaa kulli xaalkana 1,000 baa loogu dalbay, 1,000 markii dambena laga qaaday, yaani dawadu ku jirin waa 2,000. Waa fursad ay u baahnaayeen inay helaan dad badan oo aan heli jirin haddii ayan dhabeelaan arrin amaba dadaal ay kaga soo kabtaan. Doktor Yaasiin ayaa waxa uu yahay maamulaha cusbitaalka hawshan qabtay. Doktore, sidee bay idinku suura gashay in indhabeeris aad u samaysaan dadkan aad u adeegteen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Beeristani waxay ku timi in xanuunka la ogaaday inuu yahay xanuun aad inoogu badan, da'duna ay tahay da'ihii waaweynaayee caadkayn odhan jirnay aan ahayne ay tahay in nabaro ama infections badan oo meesha ku dhacay, caabuq badan oo isha ku dhacay uu keenay in xuubkii yaraa isha dul saarnaa uu dhaawacmay, aragtidiina ay isbedeshay. Maamulka cusbitaalka waxa ay sheegeen in maadaama ay ku guuleysteen qalliinkan qaybtiisii ugu horreysay inay wadi doonaan dad badan oo kalena ay uga faa'iideyn doonaan, iyadoo imakaba ay diiwaan gashan yihiin 10 qof. Sadiiq Maxamed Burmad, BBC Hargeysa.